dib maanta waa maalin aad inoogu qiimo leh. Waa maalintii aynu go'aansanay inaan xornimadeenna iyo goonisutaageenna aan kaga dhawaaqno magaalada ama gobolka Togdheer magaalada Burco. Maalintaasoo loo asteeyey maalinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa maalin qiimo leh, waa maalin nabadda aan ku noolaanayno, farxaddaasi nolosha horumarka ah ee hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, haddii ay beyodkeeda leeyahay tahay nabadgelyada aan haysanay aan ku noolaanayno, waa maalintii loo asteeyey. Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Sallal, gaar ahaan degmada Saylac, waa maalin aad weynaynaysaan oo isku timaadeen barxaddaasi weyn, sidaad u muujin lahaydeen dareenkiinna aad ku xusaysaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ha waarto! Waxa weeye maanta maalin sida aad muuqataba ay nooga duwan maalmaha kale ee 356 ayaamood ee kale sanadku ka kooban yahay. Waa maalintayna midaysa ay wada leeyihiin shacbi weynaha ku abtirsada Jamhuuriyadda Soomaaliland dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak. Waxaanu idiin rajaynayaa ama waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteenba in bisheeda Ilaahay na gaadhsiiyo dhammaanteen maalin ictiraafa, maalin aan u dabaaldegayna sida maanta aan u dabaaldegnay si ka ballaadhan. Waxaa la dareemi karaa 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama sanadkii hore si loo dabaaldegay dalka iyo sida maanta loo dabaaldegay way kala duwan tahay. Waxaana dareemi kartaa kolba intaan u dhowaano guulaha iyo mataqaana goonisutaageena inaanu ka dhabayno oonu caalamka ka helay ictiraaf buuxa. Tallaabo kasta oon qaadna waxaa soo dadku ku dhiiranayaan inay sidiisi ka digtoon ama ka diiran u dabaaldegaan. Waxaan leeyahay Ilaahay si nabada haynagu gaadhsiiyo bisheeda iyo ictiraaf dhammaystiran. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle suuro geliyey maantoo 18-kii Meeya sannadku 2022-kii yahay 21 guuradii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kala soo noqday cadowgii guumaystay muddada ee haystay goonisutaagga Soomaaliland. Walaalayaal, waxaa farxad inoo ah oo ay maanta aynu ku midaysannahay halka aynu joogno koonihii Soomaalilandna waa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Iyadoo isaa tahay waxaanu dhammaan hambalyo u diraynaa innagoo isku duuban gobolkii Sallal, waxaanu hambalyo u diraynaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhammaantood maanta meel walba ku dabaaldegaya. Waxaanu hambalyo u diraynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaa marka laga tago, waxaanu hambalyo tu la mid ah iyo wadaagga maanta ka dhacay iyo wadajirka iyo quruxda la wadaagaynaa dhammaan shacabka gobolka Sallal, afartiisa degmo, goob kastoo ay joogaan. Intaa marka laga tago, walaalayaal, waxaa farxad inoo ah qarankeennu maanta halka uu socdo waa aragtaan, qarankeennu maanta halka uu gaadhina waa aragtaan, ictiraafkiina insha allah bismillaahi kariim waa muuqdaa. Soo maaha? Ictiraafku waa muuqdaa. Soo maaha? Waxaynu sugnaaba waa sannadkaas. Soo maaha? Ilaahayna waxaanu baryaynaa Ilaahay inuu noo soo dhaweeyo qof kastoo gacantiisa inaga jira, Ilaahay nooga soo qaado. Waxa aynu u baahannahay nabadda aynu ku naaloonayno ee aynu halkaa ku marayno ee aynu ku dabaaldegayno in Ilaahay noo siyaadiyo. Waxa aynu u baahannahay qarankani oo uu loo soo halgamay oo aan u sheegaynaa cid walba maanta ragga ka talinaya ee halka arkaysaan, hadday tahay gobol iyo degmaba, waa raggii intii goonisutaagga Soomaaliland barbaaray koray, waa ragga ka shaqayn doona qarannimada ee meel walba u mari doona. Waxaanu leenahay ka sugaya la soo noqdow ragga jooga, waa raggii waqtiga hana qaaday. Ha sugin markaa, ha filin. Soomaaliland bay ku hana qaadeen, dhiiggoogana Soomaaliland baa ku qoran. Waxa aan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaynu nahay shacabka gobolka Sallal, siyaasadda uu madaxweynaha qaranku ku raadinayo ictiraafka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee meel walba loo marayo. Walaalayaal, waxa ay innaga inoo tahay maalin ka duwan maalimaha waxa aynu ku naalnaa Soomaaliland koonaheegii. Waxa inoo farxada in labada koone ee Soomaaliland iyo Bartankaba dhammaan Soomaaliland si isku mid ah looga dabaaldegayo. Ilaahaasaa mahadaale, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka maanta halkan iskugu yimid ee ilaa xalay aan seexan, ilaa shalay dabaaldegayay ee u taagnaa in ay qarankooga ilaaliyaan oo ay xafidaan.
وحاين مانتا يا دوكو مهد نقينا وين همبليه ودرينا دمان عيد مدى قبل كسلل اكل الدوانا مانتا سيدك روح بضل امري بلنتين وحوي ان عين كشقينا ان بلنتين وحوي ان عين كشقينا قرن كون من نقضة قرن كون اسما قرن كون وذكرى قرن كون هالكا ان دون النقارة قرن كون قرن كون هالكا ان دون النقارة بلنتين وحوي ان عين دمانتين كشقينا اعتراف كسومالا سوما دمانتين بلنتين وحوي ان عدو كسومالا كيلا على سوما دمانتين بلنتين وحوي قف كستهل كتاجي إنه قرن كيس الدفاع هذا وحا إنه أقنع ما أنت إلا إنه قصة قاضي برا بالشدة وير القرن كسم تمريد سمال لنا لكن إنك كبدن دل كان ديك بالله صار شوي والله صد ده هذه وحا إنس وحا إنس ما أنت أنا وح كستوا إنه قرن كين كود دفاع إنه إنه كويل عشان إنه الله أكبر الله أكبر الله أكبر قول جيج سومالي لان وحو قارك وقوقواي قميستا سو مرو قراتك كويلها بلكود قناح صدا أها قماد بالا قولك عاي هانتي دي قارك اوهايد كقناح سنة يين دلليه قوارا لغو دلدلي قبدا دهور لغو كفصدي قريها قار لغا لبحي ديارة دا قوحي باه قرانك عيال كاكعي هرقي سئيني قمان gantaalku barbuu cuskaday barbay gaajadu hantiday barbaa lagi dhaashay oo ayagoo garbadoobu xiran intoo gees loola baxay green off lagu jarjaray barbaa la garaacay oo garbaha qori laga la dhacay barbaa garba lagu diisho godwadareed lagu rido lafaha laga soo gura markay gaareen halka xaqiiqdi garab mareen gumaad xoog leh ka dhacay sidaasan uga goono gafkaasi markuu ka dhacay guulahan abuureyba inaan gooni isku taagno xaqiisa ka soo goodo geyiga Soomaaliland waka gaarka ugu daraad baan gara marno inagu guushaan lahayn guntiga xamar ugu xidne guntiga xamar ugu xidno abaalkay gudi lahayd gumaad baan dhaxal hele mar kale maan gali kara haddaan dhinac kale ka galo geygu ma lahayn dibkee raggii golaha u fadhiyey ayaa godob naga galo waqooyi gumaaday oo annagu gaar uga baxno haddeed isma dhaxal gale allow xamarna u gargaar hadduu gaaxsamo nafsigu guyaal badan ka maqnaa dadkii laga galay nafsiga siduu geygeenu yahay hadday samir garabsadaan marbuu kuu soo galaa adaa gaaxdiisa dhama inagu gaaxdii dhanno mar kale guushii helno xornimo gaar ula baxno ilaahay garabsanne allow xamarna u gargaar haddaan dhanka kale ka galo raggii ka guntaday dhibka gumaadkiiyo miidhadii inaa gobonnimo la helo raggii guntiga u xidhee u guuray habeenna badan hadday mura soo go'aan mar laylama wada gurto ma wada gaadhaan dadku intuu guuluhu ku simay allana gaarsiiyey geyiga maantana xakumi hasii wada geedigo ha gaadh halkii la rabay geyiga Soomaaliland waka nabad lagu gamcee horumar la gaadhay adduunyada geeska gees dalgaara inaannu nahay go'aanka u dhiibane kuwiina gumaadi jiray haddaan gaar uga tashaday maxaa noo geyn mar kale miyaan garba duubanahay geyiga Soomaaliland guyaal badan buu jiraa waxay gaadhaa tiradu intuu gafarmantigu jiray 31 guyo la helay guushii xortii gurguurad haddeed la dhaaf dalkani wuu geedi galay dastuur gaara jiro ku qoran gooni isku taag dal gaara inaanu weliba gaashaan dhigii wasiiriyo guurtidii amniga gudaha ka jira garsoorkii uu dhan yahay golaha jira baarlamaan cod baa lagu soo galaa geyiga Soomaaliland waka gooni isku taag xornimo gaar la baxno markala guushii helne allow nabad lagu gargaar allow gala daadan badan nimcada guud kaaga taal guu iyo jiilaal gulayn weliba gaaliya islaan dunida gaarsiiyey mid gaarana siiyey islaanima nagu galaday ayaa mahad gaara leh allow nabad nagu gargaar allow gooni isku taag xornimo gaar ula baxno horumar ku gaardino muraha gobonnimo lahayd haddeed soo goosano dal gaara inaannu nahay dunida qaar garowsado kuwaan laga daba hadlayn dunida ugu caansanaa
دنیا وجو آن سنا مرکه این دعوادن دستور کی حیر کیال امن کی دورشده نیام کی دولت نیمو این دموکرات دن نهای دلکی انگلیس که دنیا وجو آن سنا در راه تمرکه شیرن گلو داد در کلن دنیا واقعی بند گی این نهای دولت صحه دیار اعتراف کیهای این بلود بگلی اله بعد دایمه اله بعد دایمه دلکه این نمعاد فردی دا مرايكنا waa diyaar dalil waxa kugu filan haduu in diidan yahay saraakiishi dalka afrika ka u darajo weyn stefan ma soo direen oo daraata hargeysa yimid dareenki waxa bedelay dunidu hay naga qabeen dadaalkii muuse biixi mareykan markuu ka digay dalil waxa kugu filan diyaar bay arabtahay inay